deegaanka Qaydar ee ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Qoraxay ayaa dhawaan laga hirgeliyay ceelbiyoodkii ugu horeeyay ee deegaankan yeesho maamulka deegaanka Qaydar iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa ka mahad celiyay ceelbiyoodkan oo ah kii ugu horeeyay ee deegaankan laga hirgeliyo oo xuduud u ah Soomaaliya iyo Itoobiya in badan baa waxaan soo marnay waqtiyaal xuma wadanku waa wadan dheer rafays area oo labada dhanba degmooyinku ay u dheer yihiin waxa weeyaan biyo la'aan iyo cabasho iyo waqtiyaal badan baan soo marnay alxamdulillah rabbil caalamiin saaka wakaalada biyaha oo hay'adii ay nala joogto oo injineerka oo garabkayga taagan yahay oo matoorkii biyihii laga sii daayay farxadeennay tahay waxa weeyaan bulshada dhammaanteed saaka waxay ka soo qayb qaadatay matoorka Qaydar laga muday oo maanta xarga loo jaray biyihiisina ay qulqulayaan ilaa iyo 24 saac oo kacsanay farxadeena Qaydar alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda na soo gaarsiisay injineerada aad iyo aad intii 4 bilood ugu dhibaatoohay oo soo qoday oo dhibaatada badan ka soo maray annaguna aan ugu dhabar adeegnay inay ma taqaanaayay cabashadeenu ay gaartay aan ugu dhabar adeegnay inay biyahaas naga daba geeyaan oonka ka jira awgeed deegaanka bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Xasan Jaamac Xaashi waxaan nahay shacabka deegaanka Qaydar degan baahiyaal badan way jirtay laakiin baahida biyaha ugu badneed qofka bilowaadanka hadduu soo biyo haysan ma noolaa karo aad baa baahida biyaha noo hayday waddi badan aan soo aragnay saaka waa ilaahay mahadiis hay'adda na soo gaarsiiday matoorkan waan mahad celinaa 14 mahad celin ka bacdi annagu waa noolaanay wixii naga dhimanna inay noo soo raacdaan rabnaa bismillaahir rahmaanir rahiim anoo ku hadlayo codka gabdhaha Qaydar alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay ayaa mahad iskale aan badan ayaa laga qabay magaalada alxamdulillah ilaahay mahad u sugnaatay nagu guuleeyay ceelkan waadana arkaysan biisaan u burqanayaan oo socdaan 24 saac alxamdulillah aad ayay u mahadsan yihiin hay'adina soo gaarsiiday ceelkani baahi adag oo dhib badan oo taadi badan leh oo rafaad badan lahaan biyahan u qabnay ilaahay mahadi maanta waxa weeye wuu socdaa wuuna shaqaynayaa biyihiina waa ka burqanayaan alxamdulillah shukr rabbil caalamiin waxaan u mahad celinaynaa ilaahi weynaa oo na samaystay oo qaaliq ah ayaan u mahad celinaynaa waxaan u mahad celinaynaa ninka noo keenay Cabdi Iimaan Sharmaake waa mahadsan yahay kulligana deegaanka dhan waa salaamaya 14 ugu dambeyn injineer Maxamed Salaad Tarabi iyo Cabdi Iimaan Sharmaake oo ahaa fuliyaha qandaraaskan ayaa u mahad celiyay bulshada ku nool deegaanka Qaydar waxayna sidoo kale bogaadiyeen hay'adda mashruucani hirgelisay ceelkii Qaydar oo aan shalay galab 12 saac bar aan daarnay saacadana shidan oonka meesha ka jiray awgiis waxa mahad iskale ilaahay maaragtay subxaanahu wa ta'aala ceelkaas nagu guuleeyay waxa mahad labaad iskale qoladii ka qayb qaadatay oo ceelkaas in meesha laga mudo ma taqaanay mabsab iyo magacba ku lahayd waxa mahad gaar ah hadana siila shirkadii intaas 4 bilood oo la joogay culayskooda iyo ma taqaan dib kastaba u soo dul qaadatay ceelkii Qaydar waa lagu guuleystay alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baa ku mahadsan raxmatullaahi wa barakaatuh wa salaamantiin aad waxaan uga mahad celinaynaa hay'adii noo soo xawishay ceelka kan matoorkan dhib badan baa laga soo maray hay'ado badan buu soo maray aakhirka maantay ayuu guushiisii la joogaa waxaan aad ugu mahad celinayaa degmada Qaydar dadka degan sida ay noo soo dhaweeyeen sida ay gacan noo siiyeen dhulkan dhul wada oodaah oo ahaa ayaga ayaa ku mahadinayaa ilaahay ka soo koow waxaan kaloo mahadinayaa ragga uu nagala joogo injineer Maxamed Salaad oo raggii ceelka qoday ah oo habeen iyo maalinba dul taagnaa ceelku dhibo badan buu soo maray bishii afraad buu adeer marayaa oo galay ilaahay waa nagu guuleeyay waxaan u mahad celinayaa in alla intii raalli ka noqotay
iyo dadka kan baahiday qabeen oo ay markiiba qaabileen waxaan u dhabar adkaysanay inaan ka tagin dib kastoo la soo maro hay'adii kore oo soo dhiibtayna aad ay u mahadsan tahay qoladay u soo dhiibtay oo wardina waa aad baan ugu mahad celinaynaa anigoo laygu soo xawilayna haddii waa xaylata waajibkaygii waa gutay saakana waa kuwa biyihii socda nimankan ceelka qodaya dhib badan bay soo mareen injineerkii baa adeer nagala jooga maxamed salaad ayaa nagala jooga raggan kale waa raggii dhibka soo maray gudoomiyihii wuu joogaa Cabdullaahi Farxaan Cabdullaahi Balanbal LM 24 TV Qaydar